Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal iyo agaasimaha cusbitaalka guud ee magaalada Borama ayaa maanta si wada jir uga warbixiyey xaaladii ugu dambeeyey ee cudurka COVID-19, iyaga oo sidoo kalena digniino kala duwan u diray bulshada qaybee eega, kuna booriyey in ay bulshadu ka taxadiraan cudurkan oo faafaya, waxaana ay sheegeen mas-uuliyiintan oo hadalka iska daba qaatay fariimaha kala duwan ee ay bulshada ugu tala galeen, waxaana ay yidhaahdeen: wacyigelin mug iyo miisaan le aan la wadaagaynaa, maadaama xanuunkii oo xaaladdiisii kasii darayso maalin kastaba. Dadkii xanuunkaasi uu aafeeyey la keenayo dhakhtarka, gaar ahaan goobta loo asteeyey inay timaado in xanuunka lagu baxnaaniyo dadka uu asiibay. Waxaan leenahay bulshada, maadaama xanuunkii uu faraha kasii baxayo, maadaama uu guryihii uu gaadhay yar iyo weyn, maanta uuna lahayn xanuunkaasi inuu asiibayo, inay bulshadu taxadir dheeraada muujiso in isku imaatinkii iyo isku ururkii iyo bulshadii wada joogtay ee badnayd in laga taxadiro. Faafiddii xanuunkani way sii badanaysaa, marba marka dambeysa waxaad arkaysaa inuu kor sii kacayo. Dadka xanuunka iska baadhaa, haddii tusaale ahaan 10 qof ay maanta iska baadhaan, 5 ama 6 baa laga helaya ayuu positif noqonaya. Taasina waxay ina tusaysaa in xanuunkii uu faafay meel kasta uu gaaray. Waxaa intaasi dheer, tuulooyinka degmooyinka kala duwan, hadday tahay degmada Lugaya, hadday tahay Seylac iyo Bakiba, xanuunka dad leh ayaa laga helay. Waxaa iminka ugu sii daran oo meelaha laga dayrinayo ay qayb ka noqotay tuulooyinka ay ka mid yihiin degmada Lugaya, hadday tahay Ozoli iyo hadday tahay Idacadaysba iyo meesha loo yaqaano Ceel la helay. Meelaha dad ka yimiday ayaa xanuunkii laga helay. Bulshooyin reer Awdal khaasatan iyo degmooyinka Awdal hoos yimaada, waxaan ku adkaynaynaa inaad taxadir dheeraada la muujiyo. Xanuunkii faraha uu ka baxay, bulshadu heer waxa la gaadhayaa ama lagu socdaa haddii aynu ka taxadiri weyno goob xitaa cid lagu baxnaaniyo in la waayo. Maanta oo aynu joogno maalin Sabtiya, bulshada dadka ka socda ee xanuunkaasi uu asiibay lama tirin karo, wuu buuxaa maanta qaybtii COVID-ka lagu maareynayay. Marka anoo hadalkayga soo khulaaseynaya, waxaan idin leeyahay taxadir dheeraada ha la muujiyo. Xanuunkii uu kordhayaa, dadka intii u soo dhacaysay way kordhaysaa, sidaasay weliba reer Buurama dhayar si badani ka muuqdaa, oon ilaa iminka aynu u dhegnuglayn fariimihii badnaa ee kala duwanaa ee talada iyo tusaalaha bulshada u sheegaynaa. Oon rabnaa inaan la wadaagno xaaladda guud ee gobolka iyo guud ahaan iyo degmada Borama iyo gaar ahaan isbitaalka weyn ee magaalada Boramaba, taasoo aad dareemaysaan maalmihii ugu dambeysay inuu xanuunkii safmarkii soo laba kacleeyey. Waxaad hadda ka warqabtaan xaaladda ka taagan isbitaalka guud iyo dadka lasoo dhigayba ay aada u badan yihiin maalmihii ugu dambeysay, uu leeyahayna xanuunkii dhimasho badan, iyadoo inta isbitaalka ku dhimanaysa aynu ognahay inay ka badan yihiin inta magaalada inteeda kale ku dhimanaysay, waayo dadka soo gaaraya isbitaalku aad bay u tiro yar yihiin. Waxaa ka badan dadka xaafadaha lagu hayo xanuunkii gudbinaya bulshadii dhex socda, aan taxadirkii la qaadanaynin. Marka ay xaaladda ugu dambeysa gaadhana lala soo orday isbitaalka la keenayo, waxaan bulshada u sheegaynaa in xanuunka qof kasti marka uu xanuunka dareemo isla markaaba uu tago goobta caafimaadka ugu dhow, waa la baari, waa la ogaani, markaana waxa ku waajiba fariimaha caafimaadka ama daryeelaha caafimaadku fariimaha u sheegay inuu qaato. Waxaan dareemaynaa in dadka ugu badan ee xanuunka fidinaya ay yihiin dhalinyarada. Dhalinyaradu way xoog badan yihiin, xoog bay leeyihiin, ma dareemayaan xanuunkii, waayo hargab unbaan dareensanahay buu kuleeyahay. Laakiin wuxuu gudbinayaa oo uu xanuunkii halistiisii uu gudbinayaa dadkii waayeelka ahaa ee guryaha jiifay ee xanuunka uu dhibta ku haynayay. Haddaan ku soo noqdo isbitaalka, xaaladihii ugu dambeeyey isbitaalka toddobaadkan waxaa jiifa hadda 17 qof baa jiifay oo xanuunka la irdaran. Alxamdulilah, qaar way caafimaadeen, way ka kaceen, qolana dee saacaddii Ilaahay baa u timiday oo dadka waaweyn u badan, dad badan baa ku dhintay. Dhimashadu ma aha un isbitaalka, meel walba lagu dhimanayaa. Waxaan aaminsannahay haddaan nahay bahda caafimaadka, inta dhakhtarka ku dhimanaysa inay tahay inta ugu yaree isbitaalka soo gaadhay. Waxaanu bulshada mar labaad iyo mar saddexaadba ku baraarujinaynaa in taxadirkooda ay qaataan, inay is ilaaliyaan,
qofku inuu face maska sito marka uu joogo meelaha buuqa faraxalkii iyo kala fogaanshihii waa inta ugu muhiimsan ee dadka lagu ilaalin karo. Maxamed Cabdillaahi Dabshid, Kalsoon TV, magaalada Buurama.